ururka naafada gobolka Sanaag ee Danwadaag ayaa maanta magaalada Ceyrigaabo ku qabtay xuska maalinta naafada adduunka oo dalka laga wada xusay waxana munaasabadii lagu xusayay maalinta naafada adduunka oo ka dhacday xafiiska ururka Danwadaag ee gobolka Sanaag ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah dadka naafada u dhaqdhaqaaqay oo waliba sidoo kale badiba dadka la xadkoodu kala dhiman yahay ee ku nool magaalada Ceyrigaabo ugu horeynba waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada gobolka Sanaag Dawadaag Saciid Cabdi Abakar oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay maalintani leedahay iyo waliba sidoo kale gudoomiye ku xigeenka ururka naafada Dawadaag Dr. Maxamuud Barre Diri waxa dib nooga dhacday xaflada ururka naafada adduunka oo ahayd bishii saddexdeedii annagu maanta aanu qabsannay ururka Dawadaag wuxuu la aasaasay ama la shaaciyay 4tii bishii 10aad 2017 18 ayaa la shaaciyay ururku in badan buu ku soo jiray hawlgal marka midhalkii ururka ayaan imika taaganay oo ururkii uu noqday urur dhisan marka waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka naafada dadka caawiya inay ururkan soo eegaan oo ay wax nala qabtaan iyadoo ku jiraan dad indhala dad curyaama dad maxay ahaytooy ciyaala oo yaryar dadkaasoo u baahan in la taakuleeyo wax loo qabto dadda ugu weyn waxa weeye maanta halkan la isugu yimi xabrada meetingkan loo qabtay in bal la isdul taago oo dadka baahiyaha gaarka qaba xaaladooda la isdul taago oo la xasuusiyo oo lala wadaago dareenka dadkaas waa baahiyaha gaarka waa dadkeennii dad meel ka yimid oo bulshadeenna dad ka mid ah waxay u baahan yihiin wax la yiraahdo gacan qabasho taageero iyo caawimo xafiis buu leeyahay gudi buu leeyahay ilaa iyo alaal waxa weeye wax soo caawiyay haba yaraatee ma jirto taasuna waa dhaliil aynu leenahay adaynu nahay dadka reer Ceyrigaabo runtii qofkan markuu wax barto wax badan buu dirsayaa wax badan buu rogrogayaa wax badan buu meelaynayaa marka wuxuu ka dhex baxayaa xaqiiqdii ahayd inuu la yasayo in hoos loo dhigayo in takoor uu ku jiro maalintaas uu ka baxayaa waxaan ka tirsanahay ururka naafada Danwadaag ayaan ka tirsanahay in badan baanu haddeer ku soo jiray ururka aan u taagnayn waxa weeye ururkaasi intii aanu ururka wadwadnay wax nala ku kordhiyay haba yaraatee da maxaan ku dhahday ama waalan ama curyaanka ama maxaan ku dhahday baarlaska jiifa dawladda hay'adaha inay hoos u eegaan kan caruur ahee soo caayroobay ee halkan ka wada qaylinaya waxaan doonaynaa isla caawa dadka reer Sanaag inay dadka u dhex galaan oo dadkan ay soo caawiyaan sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi xuska ahayd halkan xuskan aynu ka soo qayb galay maalinta naafada adduunka oo ay gobolka Sanaag ka xustay dalada Danwadaag ururka Danwadaag waa urur sharciyeysan muddo badanna iminka dadaal ugu soo jiray sidii uu procedure-ka iyo requirement-iga waxyaabaha looga baahnaa u soo buuxin lahaa alxamdulillahi rabbil caalamiin maantana soo buuxiyay waxa weeye waa ilaahay mahadi marba jirtay gobolka Sanaag aanu balahayn dee cid loogu yimaado oo naafadii record garayso ururisa qurbajooga u dhashay gobolka Sanaag waxaan leeyahay qurbajooga gobolka Sanaag mar horena waan idiin sheegay waxa ku foogan tihiin waxaan waxba inoo tiraynin laakiin waxa dantu idinku jirtaa inaa hoos soo eegtaan dadkiina dhibaataysan dadkiina naafada ah dadkiina danyarta ah taasoo idinka baahan inaa wax tartaan marka hore idinku marka aydinku wax tartaan ayay dawladuna wax tari doontaa hay'aduna wax tari doonaan gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankiisa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii loo caawin lahaa ururkaasi ururka Danwadaag weynu naqaanaa wax cusubna maaha waa wax muddo badan hadeer jiray oo gobolka Sanaag ka aasaasmay muddo badan ururka Danwadaag waxa weeye dadkii naafada ahaa oo la diiwaangeliyey meel kasta ay joogaanba marka waxa loo baahan yahay horta inaynu dadkeena
reer sanaage baamisharka ama ama waxii la kariyaaba ilaa horta waxay siin lahaayeen siyaan waayo waa dadkeenni saab aad baan xil isaga saarayna run ahaantii wixii hay'ada ee ka hawlgal gobolkana warbixintooda waanu gaarsiinayna inay ka hawlgalaan oo ay qismkii iyo waxay lahaayeen u ogolaadaan oo siiyaan abdiraxmaan axmed nasir star tv magaalada xirgab